بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعشر كنيسة قال يك أفرتناد كان مذا عشر هذه كساب سنة تفسير سورة النساء آيدي نودن بيسوي آيدي أفري لباتناد وحنك هذا اللي أما آيدي وحكاه اللي ساء qoyska oo ah unuga ugu yar uguna muhiimsan bulshada sidii loo maamuli lahaa waxaan sheegnay in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumay unugaas muhiimadda badan leh inuu madax ka noqdo ninku laba sababood yaana ilaahay subxaanahu wa tacaala oo arrintaas ugu xukumay inuu madax ka noqdo labadaasba siduu u gudan lahaana waxyaabihii uu ku gudan lahaana ilaahay wuu siiyey ama ha ahaato xoogga jirka ah oo ugu adkaysanayo reerka haddii lasoo weeraro difaacooda iyo sidii wax ugu kasbi lahaa laga soo bilaabo waagii la ugaadhan jiray beerta falideedii xoolaha raacidooda geela waraabintiisa lo'da waraabinteeda lo'da ka dhalinta waxaasoo idil ee adag dhirgaha xambaaridooda magaalada marka la yimaado haddii loo baahdo shaqo fiican la waayo xamaal in la xamaalo waxaasoo idil oo xoog u baahan ilaahay xooggaasuu siiyey midda kalena ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey kaadsinyo iyo ka fiirsi ayna haweenku lahayn labadaasaa waxay u keeneen laba sababood inuu reerka madaxu u noqdo uu midna ku keeno waxalla wixii hanti ahay reerkaasi u baahan yahay waxalla wixii loo baahdo ee muxtiyaajaadka reerkaasi u baahan yahay isagaa laga rabaa waan naqaanaa hadda guurka marka la guursanayo wax kharash baxaya waxaasoo dhan waxaa bixinaya uun ninkaa bixinaya marka awooddaa ilaahay uu siiyey iyo kartidaa iyo caqligaas iyo deganaanshaha iyo kaadsinyahaas iyo waajibaadkaas saaran oo xagga maaliga labadaasoo ilaahay madax uga dhigay haweenka marka la eego iyagana ilaahay waajibaad buu siiyey waajibaadkaas waa la yaqaanaa way dhali way uuraysan way dhali way nuujin waxaas reerka ilaalin waxaas marka haweenku laba ayay u qaybsamaan inagu raalliyaan idhaahnaa haween raalliya ah iyo mid caasi ah labadaas ama naashize ah raalliyada taa inuu inagu nidhaahno saalixaad buu ilaahay yidhi saalixa imra'atun saalixa adduunyaba waxaa ninkii ilaahay uu siiyey yuhi nabigu imra'a saalixa adduunye waa haystaa laba nin oo isku ayni ah waxa kale hormariya xaas wanaagsan in qofkii ilaahay uu siiyo carabta waxay ku mahmahdaa waraa'a kulla cadiimin imra'a nin magac yeeshay haddaad aragto qof dumara ayaa ka dambeeya waxyaabahan xusnay waxaa ka mid a ambiyadii ilaahay ambiyadii ay dad badani raaceen oo dad badani ay rumeeyeen waxaa rumaysay xaaskiisaa rumaysay koow xaaskiisaa rumaysay sida nabigeena sala allahu calayhi wasalam khadiija nabi ambiyadii aynan dadba raacin nah waxay u badnaayeen kuwa xaaskoodu ay ka hor yimideen sida nabiyullaahi nuux iyo nabiyullaahi luut labadaba marka iyaguna sidaasay waxay u yihiin rukniga labaad ee reerka marka laba tiir haddii uu qoysku leeyahay marka labada tiir way siman yihiin midba dhinac buu hayaa firi guriga
تير تير كلي تاي مجرو قرقة وحيالها لهذه اللي بتير لو ديسا ما أفر تير لو ديسا تير والبا ومهم حاجة لكن تير والبا ميل قرقة كميدا أيو حيا مركا حاسكو أما قفك الدو مركا أما هو يدنا ميل بو حيا وسننكو هينين ننكونا ميل بو حيا سيدا سلو فهمو وحكولان شاقناي دادكا فمينيستياشا يالليبراليين تا يدادكا لها هاوينكي بها للدولماي يحقوق لها هاوينكا هالرادية يبابا إلى هذا واركو هذا إنو سنوحبكا جيرين